السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا أصحابتي إداوني سودو وادا كسودو إيه وادا كليب كاني إيه وحروا إن أنك جواب سؤال اللي سو ويدي أو أه فيسبوك العقد ما لقصة مين كرا إيه وحلاي هاي ها فيسبوك العقد ولا قصة مين كرا هدي فيسبوك العقد ولا قصة مين كرا وامحي شروطها اللي إيجار ربع سي أن فيسبوك العقد وقصة مين أيا ما تقابلن دونا إيه طبعا عشرة واحد جرو أنك سوها لي سوشيال ميديا ماركتين سيدا فيسبوك إيو سمحي هذي إن فيسبوك العرض لقى سمين كرو أما جناسيا خافك أونلاين لوجا فائدة سن كرا أنك سوها لي إن لكن ما أنت واحد ربع فيسبوك العرض ما لقى سمين كرا سؤال شيء إنك جوابه مرق أوري سوها لي ها فيسبوك العرض ولا لقى سمين كرا وحاسة قصة مين كرا خوف أضيار سن أو ربع إنه هر مركز جار سلام مركز أنا كفائدة استو أما جناسيا عسيا ee online market ka ah gaar ahaan social media ha waxaan rabaa inaan maanta marka idin dulgeeyo facebook maadaama lacag laga sameyn karo aniga maxaa laga rabaa facebook in lacag laga sameyn karo markaan ku sheego waxa laga rabaa qodobka ugu horeeyay laga rabaa waxa tahay in aad leedahay facebook dabcan dhamaanteen facebook waa wada leenahay sidee facebook marka aad leedahay waxaad leedahay laba mid waxaad leedahay facebook page oo business ah iyo Facebook profile. Haddii Facebook profile aad haysatid, lacag kama sameyn kartid ilaa Facebook page business aad samaysatid. Sidaan u sameyn karaa cashiro kale ayaan ku qaadan doonaa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kaliya ah shuruudaha laga rabo Facebook inaad lacag ka samaysid oo kaliya ayaan insha Allah ka hadli doonaa. Waxaan markale idin leeyahay Ramadaan Mubaarak. Waa bil Ramadaan dabcan aanu soo duceyno. Facebook-ga in lacag laga sameyn karo san ku sheegay markii hore inaad business page samaysatid inaad business page samaysatid ma adka profile kaada ayaa waxaad u bedelaysa business page waxay u baahan tahay marka taas cashir kale aan ka sameey laakiin hadii aad leedahay business page sidee baad u ogaan kartaa inaad shuruudaha ama aad buuxiso shuruudaha Facebook lacag laga sameeyo sababtoo Facebook inaad lacag ka samaysid iska ma sameyn kartid ilaa shuruud aad buuxisid hada YouTube ko kale waxaan leenahay inaad shuruud buuxisid oo ah subscribe badan inaad heshid dadka subscribe-ka ku ah inay 1000 qof ku noqdaan dadka fiidiyowyada daawada inay noqdaan 4000 saacadood views-ka aad haysatid inay ka bataan 4000 views iyo wax la mid ah Facebook-gana qaybtan lacag sameynta ee la yiraahdo Facebook for creators waxay ka rabtaa in aad samaysatid shuruudaha inaad buuxisid shuruudaha inaad buuxin waxaan ku ogaan karaa Facebook for creator ayaa tagaysa aan tago waxaad tagaysaan Facebook for creator ay tagaysan click ayaa siinaysan marka click siisid halkan ayaa ku soo baxayso click ayaa siinaysa wada kaysan page ki hada aan joogay u dhaxkeen marka aad page leedahay facebook page aad leedahay waxa tagaysa halka kadib page badan ayaa sameyn karta aad leedahay laakiin page ka markaas aad doonaysid inuu sharciyada buuxiyay aad ogaatid ayaad kor tagaysa hada aan saddex page ayaan soo galay laba page aniga iska leh page na admit ayaan ka ahay oo shirkad ayaa iska leh marka page soo furtid tools ayaa tagaysa tools marka tagtid saad arkaysaan halkan waxa safan ku 2 3 4 halkan wax i yeelo 2 tan maanta ma dul tagay marka waxaan dul tagi doonaa 2 3 4 iyo tan oo wax dhan oo sharaxaysa ayaan dul tagi doonaa waxaan joogaa Facebook for creator Facebook for creator ama Facebook lacag aad ka sameyn kartaa sida aad uga sameyn karto waa 2 3 qaybood ayaad uga sameyn kartaa 3 qaybood maxaa bay kala yihiin qaybta ugu horeysa waxa la yiraahdaa in stream ads waxa weeyaan Facebook ayaa iska leh shirkadda Facebook ayaa iska leh shuruudaha markaad buuxisid oo aad tahay qof heli kara views badan dad badan oo daawada dad badan oo share garee fiidiyowyada u soo dhiga markaad noqotid ee shuruudaha ay ka rabaan Facebook aad buuxisid Facebook waxay markaasi ay ku siinayaan ama ku ogolaanayaan wax la yiraahdo in stream ads oo ah xayeysiin inay soo dhaxdhigtaan clipka adiga samaysay ee aad soo dhigatay Facebook page kaada okay marka ay soo dhaxdhigtaan dadka daawada iyo dadka reaction-ka ka bixiya page-kaada maxay hada click siiyo xayeysiintaasi waxay kugu siin doonaan lacag aan maxay hada ka kala go'eynin oo joogto ku noqonayso markasta qof u soo booqdo click uu siiyo video-gaasi ay dhaxgashteen xayeysiinta ayay kugu siin doonaan oo waa Facebook midda labaad oo ah brand collaborations
برام كولابروشن وحال رهدا كمبنياشا عادي اه اما كوه وين هنقطة اما كوه يرها نقدان حييسين تا خربا ان اي داتكا اسكو حييسيان اما قنعس بود اي حييسيان فيسبوك ان تسالهان يوتيوب مركا سوق قشيك يوتيوب كليك اسيس واحد اكيسا حييسينا سوق بوديس سكيب اي اقهيسا شركة اي اسكال حييسين تسوا سيدو كالي شركة واوين وحجر ان حييسين كوسا ميستا فيسبوك ان هاد اي نبلا من اول مالي هنجرين iyaga marka shirkadahaasi wadamada qaar ee sharciga sida ee wadamada aanan lahayn sharciga wadamada cun qabteenka isaaran tahay sida ee waxa kamid ah wadamada wadanka Iraq kamid ah Soomaaliya kala kamid ah Afghanistan kamid ah wadamadaas oo dhan laga ma sameyn kara Facebook branch kan kama sameyn kara dadka heesto laakiin waxa sameyn kartaan ee Facebook page kaada marka sameeyaysid qaybta profile ka aad buuxinaysid ayaa waxaad ku sameysan kartaa saaxiibadaada kale ee wadamada qurbaha degan ama degan sida Kenya Uganda kale South Africa iyo Djibouti waa la ogol yahay wadamada ay ogol yihiin ayaa kamid ah shirkadahan marka page kaada soo dhax dhigtaan oo shuruudahooda aad buuxisid waxay lacag kugu siin doonaan fiidiyowyada xayeysiinta ah ee yar ee clipka ay soo dhax dhigtaan fiidiyowga ay soo dhax dhigtaan ay lacag kugu siin doonaan qodobka labaad qodobka saddexaad oo ah fan subscription fan subscription waxa la yiraahdaa dadkaada asxaabtaada ama dadka aad adiga u sameyn karto xajir barnaamij aan ka hadlo Facebook iyo Instagramka in laga sameeyo social media marketing oo xayeysiin aad u sameyn karto kampaniyasha xayeysiin app waxa la dhahaa u sameyn kartid oo aad iyaga markaasi lacag kaga qaadan kartid hadii aad tahay qof fahma sida ababka uu qofka xayeysiin ugu sameeyo ama saaxiibadaada ay ku soo dirsan in aad xayeysiin iyaga ugu dhex sameysid Facebook gaada kadibna iyaga ay lacag ku siiyaan tan marka shuruudo kuma xirno adiga iyo sida aad saaxiibo u kasbato ama aad dhaqdhaqaaq u sameysid ugu xiran tahay laakiin labadan shuruudo ay ku xiri doonaan tan u taga marka tan marka shuruudahan lagu ogolaado ee shuruudahan aad soo buuxisid gaar ahaan qaybtan ayaa waxay ku siin doonaan ay ku leeyihiin email ku soo diri doona shuruudaha waad buuxisay hadda waxa soo dhigi kartaa page kaada business page ka ah ee Facebook aad ku leedahay video ayaad soo dhigan kartaa anagana waxaan dhex dhiganeynaa labadeenaba waxaan dhex dhigan karnaa wax la yiraahdo in xayeysiinta marka tan Facebook way ka madax banaanayeen sa idin sheeg shirkada madax banaan waa Facebook shaqo kuma laha adii iyo waxa idinka dhexaysa shirkadahan laakiin tan Facebook ay idinka dhexaysa marka waxaad imaaneysaa page kaana imaaneysaa video for creator imaaneysaa kadib creator studio ayaad dhexaysa sida YouTube ka kale ayaad u soo upload kareynaysa in video ga aad sameysay kadibna page kaaga ayaad soo dhigaysa oo adiga oo isticmaalaya creator studio maray ayaad page kaaga dhigaysa waxaan rabaa cashir kalaan ka sameeyna taas waxa u baahan tahay cashir kalaan laga sameeyo kadibna marka ay ogaadaan in aad shuruudaha buuxisay oo video creator aad ka soo dhigtay YouTube cashir kaaga ama video gaaga ayay labadaba wax soo dhax dhigan doonaan maxay aad fikirbiyada haysiin laakiin hadii toos aad profile kaaga inta aad tagtid aad profile-kaada video ka soo dhigtid oo aadan qaabkan marin labadan lacag kuma soo dhex dhigan doonaan kuma soo dhex dhigan doonaan clip lacagna kuma siin doonaan marka ay lacag kugu siiyaan labadan video-yadaada waa inaad ka soo gashaa creator studio waa ka soo gashaa tan waa san ku sheeg adiga kugu xirantaa marka tan aan iimaano monetization tools application waxa la dhahaa shuruudaha lagu ogaan karo ama kala raaci karo lacagta ama lacag bixinta ama qofka inuu lacag sameeyo clip ayaan siinayna marka kana naga qusaysa marka qaybta hoose ayaan aadeyna sa idin sheegay shuruudaha aan soo akhriyay waa kan halkaan ay ku jiraan shirkadahaasi saddexda halkaan iimaanay halka marka imaatid bejajka aad leedahay adiga admitka bejajka adiga aad leedahay ku admitka aad ka tahay halkaan kuma soo galeen laakiin bejajka aad leedahay ku soo galeen halwa foundation iyo halwa ala labadan bejaj aniga ayaa iskana dabcan halkaan ayaad fiirinaysaa waxa kugu qoran not eligible haday kugu qoranta macnaheeda waxa way wali shuruudihii maad buuxinin halkaana waxa kugu soo qormaysa marka shuruudaha buuxisid marka halkaan waxa kugu soo qormaysa eligible halkaana waxa kugu soo qormaysa approval ayaad heshay monetization card monetization tools is approved ayaa kugu soo qormaysa marka shuruudaha buuxisid macnaheedu hadda waxay cadeynaysaa page-kay wali shuruudaha ma buuxinin maadaama page-kay shuruudaha uu buuxinin shuruudaha aniga la igu xiray adigana la igu xiray doon hadii page aad leedahay aan isla eegno waxaan ku hormareynaa in stream ads shuruudaha uu ka rabo click ayaa siinayna ogow qof kasto Facebook page lehna wuu sameyn karaa page halkaan uu soo geli karaa waad eegan kartaa maanta laga bilaabo in stream ads waxay ka rabaan followers ahaan ama in aad leedahay dadka follow gareeya Facebook gaad inay yihiin 10,000 oo followers waa inaad leedahay haddaad doonaysid inaad lacag sameysid qaybtan Facebook
ay ku soo dhaxdhigan doonaan kilibkaada xayisiin insha Allah. Ma adka in la buuxiyo runtii ani markii ugu horeysay waxaan lahaa ma adka waaw way adag tahay, laakiin qof walba ogaada ma adka Facebook wuxuu u sameeyay waxa la yiraahdo Facebook ads oo ads a sameynaysid oo Facebook ay dadka kuu baraayaan dadka daafaha caalamka jooga si ay Facebookaada follower kugu noqdaan maalmo kooban. Waxaan xasuustaa wiil baa ka sheekeynayay bil gudaheeda ay shuruudahan oo dhan ku buuxiyay marka laga tago in la yiri weli bil ma aad gaarin, sababtoo waxaa laga rabaa qofka inuu halkaas aad arkaysaan laba bilood inuu jiro ilaa bil inuu jiro muxuu ahaa Facebook pagekaada marka aad shuruudahan buuxinayso. Sidoo kale Facebook pagekaada waa inuusan lahayn dembiya lagu soo oogay ama copyright u qaatay inaad lahayn. Okay, qodobka labaad oo ay iga rabaan in stream ay iga rabaan waxa weeyaan in aan leeyahay make engage waxaa la dhahaa dadka daawada ama videogaada daawada fiiska aan u naqaano. Make engagekaada waa inay noqdaan 30,000 oo qof 60,000 casho ee lasoo dhaafa ee lagu xisaabinaa videogaada inta daawatay. Sidoo kale videogaada ma aha oo keli ah in dadka ay wada daawadaan sida YouTube oo kale ee saacado badan lagu dhaha, laakiin kale waxaa la rabaa 1 daqiiqo in ay views arkaan, click ay siiyaan, kadibna lagu xisaabiyo ilaa 3 daqiiqo inta u dhexeysa ayaa lagu xisaabinayaa in videogaada markaasi ay dadka daawadaan. Qaybtan labadan shuruud waxaa kaa rabo in stream ads oo Facebook ayaa kaa rabo. Okay, Brown Collaborates Manager maxay iga rabaan marka? Qoladan waxay iga rabaan shuruudo taas ka fudud oo ah taasi way badnayd dabcan, laakiin ogow markasta haddii taa aad buuxisana waad buuxinaysaa. Kuwa waxay iga rabaan qodobka koowaad followerskayga inay noqdaan 1,000 subscribe ama 1,000 followers inaan haysto, ma badno. Sidoo kale waxaa la iga rabaa engagement waxa la yiraahdaa engagement iyo make engage labay kala yihiin. Engagement waxay noqonaysaa share key, waxay noqonaysaa like, waxay noqonaysaa comment, ficil ay qaadeen ayay noqonaysaa. Waxaan lagaan rabaa 15,000 oo post engagement inaad heshid, mayar 60,000 la soo dhaafo videoga aad soo gelisa 60,000 waa in uu lahaadaa YouTube Facebookgaada waa inuu lahaadaa. Ma aha video hal video laguma wada hawsha, laakiin Facebookgaada page Facebookgaada in waxaanoo dhan uu shuruudahan buuxin kara ayaan lagaa rabaa. Make engagement marka tan make engagementiga iyo engagementiga way kala duwan. Make engagementiga marka waxaa waa viewski waa marka minutyadii la daawaday waxaad arkaysaa video YouTube marka la daawaday aad arkaysa 500-600 oo views ayuu helay. Marka waxba kaama dhibaysa 15,000 waa yartahay inaad samayn karto ayaa umaleynaa ay ila tahay inaad samayn karto ay ila tahay. Engagementiga marka make engage marka waa san kuu sheegay iyadana viewska tan sheerki waxa sahay, laakiin tan fiis waa fiisku waxaa laga rabaa inay daawadaan 180,000 oo qof inay daawadaan ayaa laga rabaa. Sidoo kale intaan daa buuxista way fududahay, waxaa laga rabaa iyadana sida qaybtii hore 1 daqiiqo ama 3 daqiiqo inta u dhexeysa qofka inuu click siiyo waxa uu daawanayo oo sida tan oo kale. Haddii tan aad buuxista waad buuxisana ka way isleeyihiin. Shuruudahaasi marka waxaa kaa rabo shirkadaha lacagta kugu siinayo Facebook videoyada aad soo gelisay oo aad ka soo gelisay video creator aad ka soo gelisay ayay kugu siinayaan labadan shuruud. Marka haddii aad buuxiso shuruudahaani waxaa kuu soo dhaca email, waxaa lagu leeyahay shuruudaha waad buuxisay, beejna waad haysataa, sharcigaadana cidna sharci darra kama aad gelin, Facebook dacwo lagaama gudbinin, sidaa darteed waa samayn kartaa tan marka adiga saa u shaqaysatid. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso haddii intaan aad samaysatid oo saan kuu sheegay halka ay kuusoo baxdo approve oo halka ay kuusoo baxdo legible ay kuusoo baxdo video creator ayaa tagaysa. Laakiin waxaan ku tusi doonaa haddii Facebookaada dacwad lagu furay ama lagu yiri waxaa lagugu haystay inaad kasoo ama sharciga ayaad dilisa lagu yiraahda waxaad samaynaysa. Hadda Facebookan qaybtaan oo kale iyo bejka hore isku mid ma aha, bejkaasi shuruudaha weli ma buuxin, laakiin bejkaani waxaa lagu haystaa polls issue. Haddii bejkaada marka lagu yiraahdo polls issue ayaa lagugu haystaa, waa in aad la xiriirto Facebooka waxaa lagugu dacweyay maxay tahay. Click ayaan siinaynaa aniga waan dalbaday dabcan, laakiin waxaa idin tusi doonaa waxaad samaynaysaa. Click ayaa siinaysaa halkan markuu ku keeno waxaad doonaysaa polls issue lagugu haysta inaad ogaatid waxaad leedahay marka sii arag. Okay, bejkan waa marka bejka haddii ay jiraan sharciyo lagugu haysto oo Facebooka uu jiro
وكحيره ان عاد محي هذا العكس ميس وانا هلك ايمان rules for monetization rules for monetization ما كايمانتي شرعيه انا دوه انا دارت صبته فيسبوك العقد اتكسمي سالفه شرعيه كو قبان دون شرعيه انا دوه وانا اخرين كرتي ان هدي مركا فيسبوك قال لو غو هيستو ان بولنس لو غو هيستو وعصنسا حلاي بهاي فيسبوك ان وحي هيستو ان waxaad u direysaa email u direysaa ama waxaad ku codsanaysaa in halkaan aad ku codsanaysaa soo iyaga marka ku soo jawaabay waxay ku soo sheegayaan waxa lagu heesto in iyo ama markii ogolaasho ay ku soo siinayaan kali in aad codsato inay rabeen ayaa laga yaabo marka rules kan waa inaad barataan sababtoo waxaad soo galeysaa facebook business ayaad soo galeysaa mar hadii facebook business aad soo galeyso waxa la diidayaa inaad isticmaasho wax la yiraahdo inaad facebook dadku aflagaadeysid inaad facebook dad lagu caayo in la soo galiyo waxyaalaha sida in hubka oo kale lama ogolo marka aad business ka imaatid oo aad doonaysid inaad business ka sameysid hubka lama ogolo waxyaalaha in anshaxumada ah ee sax oo kamid ah kale lama ogolo sida darteed sharciyadan dhan waa inaad buuxisaa sharciyadan waa inaad iska akhrisaa marka doonaysid facebook inaad lacag ka sameysid inta marka sameysid sharciyadan aad fahantid facebook waxaad ka sameyn kartaa inta aad rabtid oo lacag ah adiga ayay kugu xiran tahay hadba video ga aad soo galiso sida uu u noqdo video la daawado ee dadka ay jecel yihiin soo jiidashada in aad sameysatid waxa la yiraahdo in aad sameysatid audience network in aad sameysid adan ka raba adeeg kugu xiran tahay mar hadii sharciyadaasi aad buuxisid facebook ga wuxuu ku ogol yahay inta aad doontid business aad ka sameyn karto facebook taas waa isla fahmay maleena waa ku kala baxnay casharkeena maanta intaas uu ku ekaa hadii aan markale ku noqdo casharkeena maanta waxaan ka hadlay qodobka ugu horeeya oo ah facebook lacag ma laga sameyn karaa ha qodobka labaad oo ah sharciyada facebook-ga hadii aan lacag aan sameynayo iga raba maxay tahay oo aan sharaxay intaasi hadii aad ila fahanteen markale waxaan idin leeyahay ramadaan mubaarak waan idin salaamayaa waxaan leeyahay ilaah subxaana wa tacaala ramadaanka ha noo aqbalo ajirkiisan ilaah ha na siiyo casharkan casharka xigo in hadii aad u baahtaan in aan soo sameeyo casharkan casharka xigo waxaan kaga hadli doonaa sameynta page sida loo sameeyo facebook ah aniga waliba ka codsan doono saaxiibada ama dadka i daawanayo hadii ay su'aalo qabaan qaybta hoose ee youtube inay ii soo dhigaan hadii facebook aad igala socotaan facebook aad comment ku reebtaan wixii su'aalo aad qabtaan marka waxaan idinla asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakatuh.